waxaan rabaa inaan fariin u diro guud ahaanba shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo bulshada kale ee walaalahooda ee ku dhex nool gaar ahaan magaalada Jigjiga waxa weeye gobolada magaalada Dhagaxbuur ee Qabri Dahar magaalada Goday waxa weeye fariinta aan diraya waxay tahay koow horta waxaan ka tacsiinaynaa dadkii waxa weeye martaqaana ku geeriyooday iyo kuwii ku barakacay waxa weeye ee qalalaasihii ama waxa weeye dhibaatadii waxa weeye toddobaadkan socotay waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto inta dhaawacaana Allah booga dhayo inta waxa weeye mataqaana ehelkoodna samir yimaan Allah ka siiyo waxaan rabaa inaan u sheego shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia waxa weeye mataqaana degmooyinkiisa gobollada waxa weeye maamul magaalooyinka in waxa weeye mataqaana laysdejiyo in waxa weeye burubagaandada iyo beenta la sheegayo aan dheg loo dhigin waxa weeye markasta oo waxa weeye dhibaato dhacdo waxa weeye dad bay fursad u tahay fursada noocaasa inaan la siinin dadka waxa weeye noocaasa waa dardaaran aan u soo jeedinaya shacabka burubagaandada ayaa badan waxa weeye waxa runtii xilligan oo kale uu yaraadaa waxa weeye in maxaan ku dhahdaa aad ka gaashaamataan waa lagama maarmaan shacabkeenni waxa weeye si aan waxa weeye munaasab ahayn ayuu magaaladii uga baxayaa si aan munaasab ahayn buu u shakisan yahay si aan munaasab ahayn buu u hadlayaa waxaasoo dhan waxba kama jiro waxa weeye xukuumaddii waxa weeye mataqaanaa diyaar waxay u tahay inay maxaan ku dhahdaay idan la qaybsato waxa weeye dhib iyo dheefba inaan waxa weeye mataqaanaay dadkii barakacay ee waxa weeye ku barakacay arrintan qorshayaashii mustaqbalka dib loogu dejin lahaa inaanu maxaan ku dhahdaa ka fikirno ayaanu u fikiraynaa waxa weeye inta dhimatay baan ka xunnahay inta dhaawacaan maxaan ku dhahdaay ka xunnahay waxaa loo baahan yahay marka ee burubagaandada magaalada socota waxa weeye mataqaanaay in laga gaashaanto in guryaha ay ku nagaadaan oo waxa weeye xaaladda sidii caadigeed lagu soo celiyo in dukaanada la furo in waxa weeye xafiista la galo in waxa weeye mataqaanaa ka mas-uuliyad ahaan qorshaha waan qaadanay muwaaqirkii deegaanku waxa weeye diyaar waxay u yihiin beri labada subaxnimo laga bilaabo mas-uul ilaa shaqaalihiisii inay xafiista galaan waxa weeye adeegii ay bixiyaan dadka ganacsatada inay dukaanada dadka u furaan dadkii way gaajoonayaan nin walbana dukaankii ama bakhaarkii wuu xidhay waxa weeye taasina waa qalad walaalayaal waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca bulshada ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia in deegaanka aad inoogu soo celisaan xasiloonidii caadiga ahayd haddii guri burburay inagu inaga burburay haddii waxa weeye wadda burburtay inaga inaga burburtay hadduu gaadhi burburay inagu inaga burburay hadduu xafiis burburo inagu inaga burburay walaalayaal wixii aan dhisannay inaan wax ku darsanno mooyeen yaynaan iska burburinin nabadgelyadu boqolkiiba boqol waxa weeye mataqaanaa waan sugaynaa diyaar waxaan u nahay inaan shacabka badbaadinno dhinaca kale fariin baan rabaa inaan u gudbiyo si guud waxa weeye Soomaalida waxa weeye waxaa jira waxa weeye midnimo la-aan innaga dhexdeenaa jirta haddaan Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia nahay midnimo la-aan dhexdeenaa jirta shaki baa jira kala cabashaa jirta taas walaalayaal cid kasta oo cabasho qabta cid kasta oo wax sheeganaysa waxaan leenahay gamco furan ku soo dhowaada aan wada hadalno aan isxaalanno aan waxa weeye mataqaanaa wixii tabasho ah aan isuga jawaabno waxa weeye isu imaada war shacabkeenna aan badbaadinno war shacabkeenna aan u heelinno war waxa weeye imaada war cid kasta oo wax tabanaysa ay kaalay waxa weeye mataqaanaa aan isxaalanno waxa weeye irqi inni fatar waxa weeye inni dhamir inni waxa weeye inni qaraarab waxa weeye mataqaanaa war aan isku soo dhowaano aan israel gelinno aan isxafino war wixii jira maxaan ku dhahay frankly speaking waxa weeye face to face intaas uu nimaadno aan waxa weeye mataqaanaa ka wada hadallo fariintaana waxaan u soo jeedinayaa cid kasta oo wax ka tabanaysa xukuumadda waxa weeye ka arrimisa deegaanka iyo xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Ethiopia.